ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliland ee gobolada dhinaca galbeedka ee fadhigiisu yahay magaalada Seelac ee xarunta gobolka Seelac ayaa gacanta ku soo dhigay dooni si sharci darro ah uga kalluumaysanaysay badda Soomaaliland gudaheeda, taasi oo sitay kalluun tiro badan oo weliba ay ku jiraan noocyo ay mamnuuc tahay in la ugaarsado. Taliyaha qaybta galbeedka ciidanka badda ee Soomaaliland Maxamed Yuusuf Otter ayaa waxaan weydiinaynaa in uu naga warramo goorta la qabtay, tirada lagu qabtay, iyo goobta laga soo qabtay. Waa aragtaano wax weeye, doontu waa tan, halkii wadina waa kuwan waana ka kallumaysanayeen biyaheenna. Waxay leynayeen nimankaasi libaaxi, sawirkiisa waa aragteen. Waxa weeye libaax waa tahay uu dhalaa meelahan badda dhinacdeedu ku dhalaa. Marka waa waqtiyada sida gaarka loo ilaaliyo. Jabuutida intaa inoo jirta qofka lagu arko mid libaaxa isagoo sita waa gudaha la dhigaa. Waan ka xunahay, waanuna la dagaalami doonaa ciddii aanu dambe aanu ku aragno. Dadkana waanu uga digaynaa, kuwana waanu haynaa, iminka cadaaladana waanu horgeyn doonaa. Dalleer ma jiraan kuwo kale oo aad soo qabateen beryaha lagu dambeysay oo sidan oo kale sharcidarro uga kallumaysanaya xeebaha Soomaaliland? Haa, waanu soo qabannay kuwa halka, kuwa halkan yaalla waa ka mid. Marka waanu qabannaa. Haa, ciidankan Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ilaalinta xeebaha badda ayaa had iyo goor waxay heegan u yihiin sidii ay u ilaalin lahaayeen badda Soomaaliland iyo xuduudaheeda, isla markaasina dhowr jeer oo hore ayaa ay dhacday in maraakiib iyo doonyo sharci darro kusoo galay ay sidan oo kale usoo qabtaan. Waa Axmed Xuseen Warsame, Telefishinka Qaranka Soomaaliland, Seelac.